shirkadda Safolco oo ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya dhinaca wax soo saarka saliidda ayaa shaacisay inay soo saareen saliid lagu magacaabo Idil, taasi oo waxtar ballaadhan u leh macaamiisheeda isla markaasina ay gaarsiin doonaan dhammaan gobollada Soomaaliland. Waxaana arrintaasi si qoto dheer u faahfaahiyay madaxa iibgeynta ee shirkaddaasi Mustafa Maxamuud Odowa. Walaal, saliidan Idil waa saliid aad iyo aad u wanaagsan. Waa saliid alxamdulilah maanta waddankeena kasoo baxday. Waa maanta saliid inta badan la sugayay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa markii ugu horreysay intii aynu qaadanay xornimada Jamhuuriyadda Soomaaliland laga soo saaray waddankeena saliid sunflower. Waa maanta waa wax u soo kordhay dhammaan ummadda Soomaaliland, maaha wax anaga oo kaliya noo soo kordhay, laakiin waa wax ummadda Soomaaliland dhan maanta ay ku faani doonto inaynu soo saarnay maanta saliid caafimaad qabta, tayadeeda la hubo, oo maanta lagu sameeyey waddankeena Soomaaliland. Arrintaasi waxay maanta dhiirigelinaysaa dhammaan ganacsatada inta kale inay iyaguna ku dhiiradaan sida ay maanta ay ganacsatadaasi aan ka midnahay ay u samaysay saliid tayo leh oo waddanka lagu soo saaray. Walaal, saliidan maanta waddankeena aynu kasoo saarnay Idil ama sunflower olia, walaal waa saliid yacni maanta la hubiyey tayadeeda iyo caafimaadkeega. Inta badan maanta dhibaatada ugu badani waxay naga haysataa wax badan oo inaan ogeyn. Yacni maanta taa anagu aanu ka duulanay ama ay warshadani ka duulaysayba ah inay ummadda u soo saarto saliid caafimaad qabta oo maanta yacni tayadeeda la hubo, laabkeygii la mariyey, waana saliid runtii maanta la hubo tayada iyo caafimaadkeyga. Tan maanta aanu keenay waxay ummadda ugaga duwan tahay waa wax ay taaban karaan, waa wax maanta la og yahay halka lagu sameeyey iyo halka ay taalo. Maanta muuqaalkaygana waad aragteen oo maanta sida ay dhammaan ummadda Soomaaliland ama ku nool maanta Hargeysa dee aan ugu gaadhsiin lanahay haddaanu diiriya jananaa tradi nahay, waad ogtihiin yacni dadku aad bay u soo dhaweeyeen muddadii 4 maalmood iminka u dambeysayba. Mashquul waxaan ku jiray inaanu gaarsiin lanahay maanta saliidii soo baxday oo dadkii ay arkeen dirtaba tayada ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay. Marka saliidani waa wax aanu inta badan la hubiyey caafimaadkeega iyo caafimaad qabkeega, waana wax mar walba loo taagan yahay haddii ay noqoto maxaa quality control-ka, haddii ay noqoto dhammaan ganacsatada, hadday noqoto dowladdeena, mar walba waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhaweynaynaa inay nala arkaan, nala eegaan. Taasi walaal kaga duwan tahay. Walaal, gobollada maanta sida idin muuqataba hadda baabuurta baxaysa waxay u socota waa Wajaale ilaa iyo Gibiley, yacni gobol gobol ayaanu insha allah u gaari doonaa loona gaarsiin doonaa saliidan dhammaan Soomaaliland. Hiigsayagu ma aha Soomaaliland oo keliya, ee waxaanu rajaynaynaa inaanu gaarsiin doono dhammaan darafyada Soomaaliland, Soomaaliya hadday noqoto walaalaheen, Itoobiya hadday noqoto jaarkeena, dhammaantood waxaan rajaynaynaa muddooyinka yara kooban ee soo socda inay saliidaasi sunflower Idil ay idin soo gaari doonto Ilaahay idinkii. Waana saliid la hubo, waxaan leenahay soo dhawaada mar walba gacmo furan ayaa idinku soo dhaweynaya ganacsatada iyo ummadda Soomaaliland. Saliidan Idil sunflower Hargeysa Soomaaliland baa lagu sameeyaa, tayadeedu waa 100%. Xaafadeeda aniga geeyey cabasho iyo wax cabasho laga keenay ma jirto. Dadweynihii qaatay xaafadihii qaatayna wax cabasho ay ka keenayn ma jiraan. 100% waa la ammaanay. Xariir: Maxamed Kosaar, Star TV, Hargeysa.